kulankan oo si wada jir ah u shir gudoomiyeen wasiirada caafimaadka Puntland iyo Galmudug ayaa ku saabsanaa si xoojinta wada shaqaynta dhanka adeegyada caafimaadka ee bulshada u baahan yihiin isla markaasna u dhaxeeyay mas'uuliyiinta caafimaadka labada dhinac ee Puntland iyo Galmudug ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay howlwadeenno ka socday wasaaradda caafimaadka labada dhinac, agaasimiyaasha labada isbitaal ee magaalada Gaalkacyo, duwayaasha wasaaradda caafimaadka gobolka Mudug iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreyn wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Dr. Jaamac Faarax Xasan ayaa kulankaasi ka hadlay. Waxaan runtii aada ula socdaa in labada dhinac ee magaaladan ay si fiican uga wada shaqaynayeen caafimaadka, gaar ahaan xilligii February, March, April oo COVID-19-ku aad iyo aad u kacsanaa, in si fiican aad uga wada shaqaynayseen baan la socdaa. Laakiin annagu waxaanu idin ku soo kordhinay keliya waxa weeye aniga wasiirku inaanu idin sii xoojinno si aad u sii wadaan wada shaqayntaas haddii lahaydmo. Soomaalidu waxay tiraahdaa faraska waxaa usha loogu dhuftaa hasii dheereeyo. Waxaan rabnaa marka inaan halka ka sii wadaan siina wada shaqaysaan idinkoo isla jira. Sidoo kale wasiirka wasaaradda caafimaadka Galmudug Dr. Cabdiweli Cabdullaahi Jaamac ayaa isaguna halkaas ka hadlay. Ayaa horay xiriir fiican ayaa u jiray ka dhexeeya labada wasaaradood ama qaybtooda gobolka Mudug. Haddana ujeedkanagu insha allahu tacaala wuxuu yahay inaan ballaarinno oo aqoon isweydaarsi labada dhinaca iyo adeega, siduu agaasimaha hore u sheegayba, adeega caafimaadka adeega asaasiga ee caafimaadka iyo waxbarashadu xuduud ma laha. Waxa waay madow cadaan qof kastoo yiraahdaba adeegaas meeshu ka jiru waadiya. Waxaan bogaadinayaa inay reer Galkacyo markii horeba horseed u ahaayeen inaysan siyaasadeyn ama miratakor lagu sameynin bixidda adeega caafimaadka ah labada dhinacba, oo markii horeba idinka dhexaysay wada shaqeyn qurux badan. Waxaan idinka rajeynaynaa oo idinka codsanaynaa inaad wada shaqeynta iyada ahayd aad laba jibaartaan, aad sare u qaadaan. Anigu NGO-waal waan aqaanaa, Soomaaliya dhaqankay ku shaqeyso waa dhaqanka NGO-yada. Dhaqanka NGO-yadana wuxuu aad u maraartay u bogaadiyaa waxyaalaha isgogoysiga, maaragtay in la dhaho yuusan naga bixin warkaan, hebel yuusan xagga naga aadin, noo soo celiya bukaankanaga, wax kale gogoysiga oo dhaqan noocaas ku shaqeeya. Dhaqankaas NGO-ga waxaan rabnaa inuu qalbiganaga ka baxo. Adeega caafimaadka ee dhanka Puntland yaalla iyo midka Galmudug yaallaba dhammaan waxaa loogu talagalay bulshada shacab weynaha baahan ee ku nool deegaankaas ku nool baa loogu talagalay. Axmed Cabdirashiid Axmed, Puntland TV, Gaalkacyo.